يا تمرتي يا خيرات ميدي بنوع يا خي عدك يا تمرتي يا خيرات ميدي بنوع يا خي ومهل هاتي مانتا دمالك تي قران كيلو ومهل هاتي مانتا دمالك تي قران كيلو يا حبيبي معدن عاصم يا شيد المكيد عاصم منفع ولا صوصارو منفع ولا صوصارو بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كنتي وعنا ونكسر جستيال كسر دواذا برامج كي معدن تي التمرتع إيريديو هرجيسة وتطبات كي بانو لبتشري دي كسر قد بينه إذا عاد قرن كاير إيريديو هرجيسة تطبات كي هوري جستيال إنتي نزل سعوتي برامج كي معدن تي التمرتع وحن كسر قعدنا يبيها وقدر سرة يصدق له وقدر خاصة إيو صامينتا أي مركز إسكولي هين معدن تا هل كصدق لنا إنه كسر رحنا يحير كا كان حين كرا اسبدل كوي مادة لدنك بيها يسودو كلا معدن تا حدا با تودبات كن برنامج كن وحن كسو قادن دورنا حريركا كان حين كرا قوبها لغا قضو ريقاق بيها يسودو كلا قوبها ومركاسي كوچيرو شيدالكو إن قوب لغو تلقالي إن لغا صوصار بيو لغو تيكي كرو أماس لغيه لكرو شيدال وحانا أرنتاسي سي علميسان أو قطرير وشرح دونا عدنان سليبان ياسين oo todobaadadii u dambeeyay barnaamijkeena macdanta iyo tamarta ee radio Hargeysa martii noogu ahaa waa kan Adnan oo sharaxaya xiriirka ka dhaxayn kara goobaha laga qodo riigaga biyaha iyo sidoo kale goobaha shidaalka in xiriir ka dhaxayn karo oo markaasii goob lagu tala galay in laga soo saaro biyo ay noqon karto goob shidaal lagu tago amase laga helo waxa jirtay daraasad in Britain dawladda Norway mashruuc ay maalgelisay oo tijaabo ah iyo pilot project buu ahaa in company wadanka Norway laga leeyahay ba wuxuu ahaa in daraasada waday in company ga in waan la xiriiray in wuxuu ahaa in marka in waxa ay isticmaalayeen in daraasadii ama sahankii la qaaday ee petrolka shirkadii petrolka ee sahaminayay Somaliland in kuniyos 1970kii ilaa 1980kii intii uu dhaxayay in dheetadii marka petrolka ay magaranaysa ay bariga ay muxuu isticmaalayeen ayaa ay isticmaalayeen iyaga oo waliba adeegsanaya technology ama software had sophisticated ah oo magaranaysa casri ah oo lagu ogaanayo magaranaysa biyahaasi intay jiraan way petrolka iyo biyuhu marnaba ma kala halaan meesha uu petrol ku jiro biyahana daraasadaha la sameeyay biyuhuna muxuu ahaa in wala arkaa ama waa muxuu aha in la record garaya marka waa laba waxo inta badan ay wada socdo weeyaan in laakiin qoladani waxa ay sheegtay in biyaha Somaliland marka daraasadaha hore loo qaaday iyo system kan ama software-adan ay isticmaalayeen tanbe casriga ah markay isku geeyeen in waliba software ka shirkad la yiraahdo Schlumberger ayaa muxuu aha isbaysay oo shirkadaha ugu horeeya dhinaca software-ka ama sahaminaha in dhinaca imxuu aha petrolka in wax weeye in kamid ah marka waxay ogaadeen in biyahan imxuu aha in aquifer-ka hoose labada 2000 mitir ilaa 1700 mitir 800 mitir lagu gaari karo inay ka wanaagsan yihiin dhinaca tay ahaan for example meel biyaheedu jooga oo magaranaysa joogeed u dhow yahay biyo qaraar aynu ka helnay ayaa hadii hoos loo sii qodo biyo macaan aynu u tageyna marka iyagu waxay marka ay damceen inay muxuu aha biyaha jooga hoose ku jira ay inay soo propose kareeyaan oo dawladdu soo propose kareeyaan maalgelinna iyagu ka helaya dawladda Norway hadda in marka hadii hawshaas muxuu aha awood aynu yeelano oo riigaga jooga dhaadheer qodi kara in aynu keensano ama aynu helno biyo farabadan meelo farabadan biyo qaraad ay ku jiraan ayaa dii la dhaafay biyaha qaraad biyo macaan laga heli karaa oo magaranaysa in sida daraasadaasi soo saareen iyo xog ururintaas marka biyaha la qodayo in
biyaha iyo patroolka same principle ama in muxuu aha in isku qaaba loo qada wuxuu bay ku kala duwan yihiin jooga lagu gaaray bay ku kala duwan yihiin in marka riiga biyaha uu qodayo inta badan waxa la isticmaalaa riig markii hore riig maana walaba la isticmaali jiray oo cable riig baa loo leen jiray dadkii hore gacanta muxuu ku qodi jireen laakiin hadda riig mashiinno casri ah automatic baa la isticmaalaa inta badan riigaas waxa ku shaqeeyaan petrol baa ku shaqeeyaan oo generators baa power kareeyo muxuu aha istaala adiga Somaliland meelo badan laga qodo sida muxuu aha daraasadii hore ee sahaminihii hore petrolka ama garnaas ay sheegeen shidaal fara badan saasankii shidaalka in muxuu aha Somaliland uu ku jiro waxa weeye way dhici kartaa in sidii ceelkii maalinta dhaweyd in crude oil ku kasoo baxay baha dhamoolo kale in ay muxuu aha in ay jiri karaan in ceelo noocaas oo kale ah ama patroolka soo dhawaaday muxuu aha halkii hoose ee uu fadhiyay kasoo durkay oil seepage baa la yiraahdaa marka terminology patroolka la eegayo inay muxuu aha inta badan ay xagga surface-ka u soo dhawaadaan waxaa jirtay markii ugu horeysay Soomaaliland shidaal laga helo ama lagu magaraysa tuhmo sidan muxuu aha baha dhamal ceelkan in crude oil kasoo baxayo kale ayaa in meel berber u dhow dhagax shabeel la yiraahdo in muxuu aha in petrolka ama crude oil ku surface-ka uu soo guuray marka in meelo badan oo noocaas oo kale ana way dhici kartaa hadii deen la qodo in muxuu aha in de li heli karo oo magaranaysa wuxuu bay ku xulan tahay kolba in xadiga crude oil-ka ku jira dhulka hoostiisa iyo qaab dhismeedka muxuu aha structure-ka muxuu aha marka dhulka hoostiisa in dheheenayno macalino ceelkii laga qoday biyaha loo raadinayay ama de biyaha loogu talagalay in laga soo saaro shidaalwaakan de kasoo baxay marka taasi wax weeye possibility in muxuu aha in ceel kale oo sidaas ah ay muxuu aha ay dhici karaan in la helo dhulka uunbay magaraysa ay ku xulan tahay quantity-ga iyo ama muxuu aha movement-ka muxuu aha kolba crude oil-ku meesha level-ka uu taagan yahay ku xulan tahay Somaliland waxa weeyaan hadda insha Allah waxa jirtay muxuu aha in ceelal fara badan oo biyaha muxuu aha laga qoday oo muxuu aha ay dadka shicibka iyo dad dawladdiiba ay muxuu aha ay ka qodeen oo iyagu uga faa'iideysanaya in dhinaca xoolaha iyo dhinaca kale ee beeraha marka dhinaca muxuu aha tamarta su'aashaad weydiisay waxaan u qaatay inaad u jeedo ceelka ama biyaha tamar ma laga sameyn karo ma laga sameyn karaa taas waxaan kaga jawaabayaa tamarta siyaabo badan waliba tamarta cusboonaata la yiraahdo renewable energy-ga qaabab siyaabo badan baa muxuu aha loo sameyn karaa ama loo heli karaa waxaa ka mid ah in biyaha laga dhaliyo dab sida Ethiopia oo kale dhaamkan Ethiopia ay samaysatay waxaa la yiraahdo hydroelectric muxuu aha dhaam haddii dhaamo la xiro ama biyahan jooga sare ee dhulka muxuu aha oogadiisa hadii la xiro oo biyo badan markaa magaranaysa ay muxuu aha la qabto inuu aad bay u fududahay in tamar badan laga sameeyo oo magaranaysa in weliba clean energy-ga wax la yiraahdo imika dunidu ay u gudbayso Soomaalilandna waxa la sheegaa in meelo badan oo muxuu aha dhaamka laga sameyn karo oo volume fara badan biyo fara badan ay fariisan karaan ay jiraan oo markaa hadii aynu magaranaysa in cilmigeeda iyo dhaqaalaheeda aynu gelino aynu tamar ama energy laga sameyn karo kaasi dhigaystayaal waxa uu ahaa Cadnaan Salaban Yasiin oo inoo sharaxayay xiriirka ka dhaxayn kara goobaha laga qodo riigaga biyaha ama ceelasha biyaha iyo sidoo kale goobaha shidaalka xiriirka ka dhaxayn kara markaasi iyadoo loogu talagalay in goobtaasi laga qodo ceel biyood ama riig laga heli karo shidaal barnaamijka dhigaysayntana ku kulmi doono waxaan idin kaga tagaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh
waxaad haddii maanta dumar eegtay qarankeennu waa maxaad haddii maanta dumar eegtay qarankeennu ما فعل الله صوصارو